munaasibadduna habeenkii xalay ka qabsoontay hoolka mahuraan ee magaalada Ceyrigaabo ayaa waxaa halkaasi hadal fagaareed lagu dhiirigelinayo bulshada gobolka Sanaa ka soo jeediyay Cabdullaahi Cabdi Nuur oo kamid ah dadka araga ka naafada ah ee ka shaqeeya inta badan arrimaha danta bulshada gobolka Sanaa. Munaasibadduna hal hays looga dhigay dhiirigeli walaalka oo dhaqaaji hamigiisa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaa ururka naadiga Anfac badiba dhalinyarada gobolka Sanaa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa u jeedka munaasibadani ka hadlay Cabdullaahi Cabdi Nuur. Waa maxay sababaha ay naga hortaagan inaynu guulaysanaa ama aynu nolosheena guul waarta u horseednaa? Dhalinyaro farabadan waxay soconaysaa tolow, waa maxaa kaa hortaagan? Waa maxay sababta kaa hortaagan ee aad u gaadhi la'dahay guusha aad hamigaaga ka keentay? Kolleyba hal mid un baan oran karaayo, waxaanad sida aad ugu baahan tahay inaad noolaatid aanad ugu baahnayn guusha. Haddii aad sida aad u noolaan lahayd aad guusha ugu baahnaan lahayd, waxay noqon lahayd midho aad mar qura gaadhid bay noqon lahayd. Kolleyba waxay la tahay maanta dhalinyarada tani haddaanay iyagu tashan oo aanay isku tashan oo aanay feker isdhaafsan oo aanay midoobin, waxay guulo gaadhayaan iska daaye, halkoodaasay weligood taagnaanayaan. Qof kasta oo soo doonaya inuu guulaystaa waa inuu yeeshaa sabir. Saasoo kale lagu dhiirigelinayo oo hankooda iyo himiladooda la leeyahay kor loogu qaadayo waa markii koowaad ee lasoo bandhigo Cabdullaahi Cabdi Nuur aad ugu mahadsan yahay isaga fikradda muhiimka lahayd. Tabaalaha waqtiga kaa tagay taaha kuu geystay, casharaan tirmayn iyo kadhigo taallo kuu dhigeen, taakuli garaadka oo caqliga tiirka ku adkayso, dhibta taxamulo aaya dhaba tabac ku maarayso, tusmee nolosha waad heli kartaa tii dhabta ahayde. Gabagabadii munaasibaddan dhiirigelinta ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay Natra Cumar Jabaabul oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo Axmed Cabdi Falay barasaabka gobolka Sanaag oo Cabdullaahi u ballan qaaday in arrintan uu madaxweynaha qaranka kala kaashan doono sidii dhakhtar indha ah oo dibadda loogu qaadi lahaa. Cabdullaahi waa muhurkii gobolka, waa muhurkii Ceyrigaabo, waa muhurkii dhalinyarada oo aan u leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu jeclaystaa markuu iiga sheekeeyo hawshuu soo maray, siduu ka soo qabtay. Yaa dhalinyartiidii maxay ahayd lixdan waxaad u dhammayn, waxay garan waayeen ayuuga Soomaali uba idinka shay miyaan idiin ahayn markuu Cabdullaahi nu hogaamiyo midiina kamidiina garan waayo intaa ileeg oo Cabdullaahi gartay. Waxaan jecelahay inaad ku dayataan dayashuu mudan yahay, dhiirigelin buu mudan yahay, wax la qabad buu mudan yahay, oo taabuuran buu mudan yahay. insha allah biidhnillaahi ilaahay idinkii in aan wixii allaale iyo wixii hawshaada ku saabsan aan madaxweynaha qaranka anigu uga wakiilo gobolka Sanaag mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaniyo biay dariiq kasta oo barnaamijkaaga ilaahay idinkii hadday tii dibad iyo hadday tii maasamsabko anigu aaniyaysnahay in araggaaga alla kugu soo celinayo, waa kugula dadaalayaa, waana hor dhigayaa, waxaanan rajaynayaa aad baa shucuurtaydu runtii oo markii afraad saddexaad aanu saragno oo caawa hawshaydu hawshaad aan runtii u muraaqabaynayay ilaahayna waa la kaashanayaa. Madaxweynaha qarankuna waa nin dadkiisa u dhibirsan oo layin ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceyrigaabo.